waxaan anigu arinta tan way jirtaa oo dee waan yaro aan sameeyay bay ahayd laakiin ujeedun baan kalahaa ujeedan kalaa oo dee adigoo beerka u jiifo telefoon ku hadlayo inaan le maxaad lahaydo horta maxay ku lahayd bal maxaa suusataa iyada laftigeeda iyada laftigeedu waa taa maqli weyday waxaa laaliya waxaan igu soo celin weyday wixii ay lahayd maxaa markaa ujeedada ahayd ujeedadu waxay tahay dadkeenu wax kasta inaga aaladan internetka way nagu soo kordhay ama telefoonada dhowaan bay nagu soo kordheen mushkilado badan xagga wanaagsan haddii loo adeegsadana waa okay laakiin mushkilado badan bay nagu soo kordhiyeen oo dadkeenni ay habsan ku yihiin bilmatil ka soo qaad inanta iskuulka la doonayo berito inay qabato subixii ay sharmaado habeenkii oo dhan qolkay ku jiraan oo inta aan leeyahay oo ka badan ma leeha intaasbay ku hadlayaamaxaa ilaahayd iyo wax lamida uun dhinac dhaqaalihii wuu ka gubanayaa ode lacagti waa tan way dhammaanaysa oo waxay ku maganaysa ma garanayso dhinac wixii ay baran lahayd waa kuwan ka saamaleeyley maxaad ilaahayd iyo hadheerta maxaad ilaahayd lee caawa ku jiray marka ujeedkan ka lahaa wuxuu ahaa inaanay waxaan wax macnaa samaynayni qofku dadka waaneed la ogaado uun waxaan ubadkii la ogaado beerka waxay ula jiifaan maxaa deer ku lahaa marka wallahi sidiiqow waa mushkilada waaweyn oo inagu soo kordhay kilib kaloo waxaa jirtay aad caalamka kula hadlaysay ood lahayd ila adeerayaal annagaaba wax idin dhiibay markaanu shaqaysana naga kala naaquso bahalkaas balaanu yar internetkan waa aalad inagu soo kordhay adduunyada kale way horey uga martay oo ganacsi bay ku isticmaashaa caafimaad bay ku isticmaashaa jaamacaday ka dhigataa laakiin inagu way inagu cusub yahay oo si khaldan baynu adeegsanaa dadkeenni koomu galay koomo ilaahiye abuu galay maskaxdoodii waa la xidhay taa iminka haddii aad tiraho qofka war istay isu jiraan haleeye iyo niyo hargeysa qofku qiyaas bay ku baahi dooni jiro qalin iyo waxbaa lagu soo saari jiray iminka goblaha weydiiba lagu odhanaya halkaa ka baan horta markaasaan idhi wallaahi dabeedna wax kalean garan waayo waan heesay markaasaan idhi haddaanay adduunyadu internetka naga dhimin wali naaga badan iyo way iswaayi nimankoodade labadii qofka wada jooga imika gabadhada haddaan telefoon kale yara kacdo oo aad nin la hadlayso qoolo aadan la lahayn markaad soo noqoto gabadhi waa bildilanta markaasay sona hadduu caadi yahay halkan uu kaga hadli lahaa wax kaluu wadaaqaybti internetku gala iyada laftigeed aggaasi kaga jirta qaar ba waxuu soo dhigdhigayo haddaasna wax lasoo dhigdhigayo waa maxay iyada laftigeed waxay kuoraysa waa mahinaasi baatay horta kowdhe mushkiladiina haysatay weyaan ugu soo korodhay laakiin waa laga kori doonaa baan umalayaaallah adduunyada waxaanu ka codsanaynaa walaalayaalo adduunyada walaalaynu nahay waynaga dunida ku wada nool internetka naga kala yar dhima wuuna waalay in adeeryaalo markaan anagu hagaagno annaga wax idin dhiibdhiibi doonashaqaysano inbaa shaqadeedi curyaantay maskaxdeedi curyaantay waa naga kala yar dhima maalinba midbay soo kordhinayaan way kasii badatay saa tahay marka wallahi waa mushkilada sadiiqo inagu soo kordhay riwaayad kasta oo fariin wacyigelineed oo gaara bay xambaarsan tahay si ay dadku uga barteen horta waxaan oo nolosha su-aalaha laysweydiinaya aniga laftigii isweydiiyey qayb kasta oo nolosha sidu xogogaa lagu noqday hadday guri noqoto hadday shaqo noqoto hadday qoys noqoto hadday deegaan noqoto aragtiyahan xaggeed ka heshaan aragtiyo horta waa wax bulshada ku dhex jira uun qofkuna hadduu wax male awaaloho aan jirin wax ka sameeyo isagaabay dembi isugu bedelaysa lexan waxaan anugu eegaa un dee dhibaatada horteeda taale ama dadka horta wuxuu qoyskaagu madka matelaysa ama halkaad joogto ama waddankaad ku nooshay ama xaafadaada marka mushkiladan waa mushkilado fara badan u dhexdiin la yaalla imika waayadan dambe beri hore waayada dhaadheer baa soo saari jirtay waqtiyadan dambe inkastoo googoosyo kuma soo saartaan haddana sidii hore waxba uma soo saartaan dadka maxaad ugu jawaabi lahayd su-aashaa ku weydiiyay dadka waxaan ugu jawaabi lahaa horta waan soo saarnay markii hore si xoogoo fara badan isu soo daba dhignay dabeedna dadki wuxuu way kala garan waayeen oo midbaa in yar daawad mid kalen yar buu ka daawaday wuxuu waa weyn noqday markaa waxaa lumay qisadan wixii aan uga jeeday oo dhan baa luntay oo waa meeshii ka baxday